بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أفضل الصلاة والسلام عليه. أما بعد، ولا ليال المانت هل كان واحد كسو بندقين آه مكتب ده التقوى إسلامي بوك ستور أكوتا الله باستن ماساتشوستس. أدريس كدن ويهي 3381 واشنطن ستريت، 3381 واشنطن ستريت. مكتب ده ولا ليال واحد كيري كده واحد كهلي دونتان بوقتا دينيا كتبتا دينيا او اسكو جيره لغه كلا دون لغه هاس او كم ديهين افكا انجليزيغا ايو عربيغا يا سوماليغا سد هلكان نوجي دان كتبتي اف انجليزيغا اوردن ايو كتبتي عربيغا ها waxaa kaloo inta idin sii dheer waxaad ka heli karaysaan ama ka dalban karaysaan maktabadana taqwa islaam book store cajaladaha dvd-ga iyo kuwa cd-yada oo isugu jiraan maqal iyo muuqaal sidoo kale waxaad ka heli karaysaan waxyaalaha la isku carfooniyo sida cadarka iyo waxyaalaha la isku kiningareeyo sida cadayga qur-aanka oo mb tiriya ku duuban oo shiyuuq kala duwan duubtay ayaa iyana waxaad ku helaysaan قيمة آد ورقيصة سيد علي جابر قرآن كي سودان سيد مشاري راشد سيد عبد الودود حنيف سيد عبد الباسط إيو سيد محمد الصديق المشاوي هتقولوا كهلي كريسان إخواني مكتوب داني حاضرين إسكوتران سي ديز إي دي في دي oo idiin soo saadhay maktabadda taqwa islaamic book store saad uga jeedaan shaashada taqwa islaamic book store adreskeeda mar labaad hadaan ku celiyo waa 3381 washington street boston ma 02130 telefoonada hoos ku qoranna waad nagala soo xiriiri karaysaan 617-522-1881 617-522-1881 waxaa kaloo idiin dheer aad ka heli karaysaan maktabadan laptopyada loogu talagalay caruurta oo ay ku baran karayaan farta carabiga sidoo kale waxaad kaloo ka heli karaysaan maktabadan kutubta qur-aanka iyo mashiinada loogu talagalay inay ducooyinka akhriyaan waxaan kaloo ahaynaa cilmiga nuciisi ugu dambeeyey oo aad ka baran karaysaan diinta iyadoo lagu sharaxayo luqada af soomaaliga waxaan haynaa qaybo kala duwan oo qur-aanka ah tawa book store keliya kuma hayso buwaagta iyo cajaladaha sidoo kale waxaad ka dalban kadhaan khamiisyada dharka islaamka lagu yaqaano iyo koofiyadaha iyo cimaamadaha oo isugu jiraan noocyada laga keenay dalal kala duwan sida masaarida iyo sacuudiga iyo maraykanka maqribka waxaa kaloo aad taqwa book store idiin haysaa qalabka lagu dhegeysta ipadyada iyo ipadyada laftigooda oo lagu duubo qur-aanka iyo axaadiida iyo cilmiga oo dhan waxaa kaloo aad taqwa idiin haysaa dictionariga cusub noociisii ugu dambeeyey oo hadda soo baxay english somali dictionary first edition oo hadda u soo baxay idin haysaa fadlan soo gaar maktabada taqwa islaamic book store oo ciwaankeedu yahay 3381 washington street